xog culus ayaan kula wadaagayaa hawiye ha la gumaado si aan berri u xukunno waa damaca kooxda fashilantay ee fahad yaasiin iyo farmaajo hogaaminayeen siyaasi caan ah oo ka dhasha beesha hawiye ayaa sirtani bannaanka keenay shalay markii xukunka la joogay waxa keliya oo ay kooxdu ku midaysnaayeen waxay ahayd in hawiye la qiimo tiro si loo xukumo dadka dega koonfurta iyo bartamaha soomaaliya wax kasta oo gaboodfallo ahay oo lagu sameeyey rabbaayad way noqon waayeen nasiib daro hadda markii xukunka la waayey weli lagama quusan jidkii shalay lagu soo jabay kooxdii fashilantay ee fahad iyo farmaajo waxay toos ula safteen cadowga ummadda soomaaliyeed waxaana hadafka koowaad ah in dagaalka al-shabaab la fashiliyo si hawiye dhibka loogu sii haayo waad og tihiin kooxda argagixisada khawaariijta al-shabaab deegaannada ugu badan ay dadka ku dilayaan waa deegaanada ay deggan yihiin beelweynta hawiye si kastaba ha ahaatee koox ayaa weli fashilinaysa in al-shabaab laga xureeyo deegaanada oo idil haddaba bal isweyddii koox al-shabaab ula midowday keliya in hawiye la gumaado sida ay mar kale soomaaliya u hor imaan doonaan ayaga oo doonaya in codka la siiyo ayna madax u noqdaan dadka ay maanta cadowga kala safteen islamarkaasina ay doonayaan in gebi ahaanba dukum daakum laga dhigo ama la tartiro dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ciidanka deegaanka ee ka howlgala aaga deegaanka bulacle ee gobolka galgaduud ayaa soo afjaray koox shabaab ah iyagoo dilay saddex dagaalame mid kalena ay nolosha ku qabteen sidoo kale motofekan ah iyo ugu yaraan hal qori o aka forty ah ayaa howlgalkaasi lagu soo furtay ama khawaariijta laga soo furtay saraakiisha hogaaminaysay ciidanka fuliye howlgalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in kooxdaasi oo siddeed dagaalamo ahi oo ay ku baacsadeen dhulka hawdka ahi ee deegaanka bulacli ciidanka ayaa ku guulaystay inay dilaan saddex kamid ahi halka mid kalena ay nolosha kusoo qabteen mid ka mid ahi meydkaasi oo dhaawac ahi oo ay goobta ugu soo qabteen balse dib dambe uu ka dhintay sida ay sheegeen saraakiil ka kale tirsan ciidanka deegaanka hay-adaha nisaa xoogga dalka iyo mas-uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha dhuusamareeb macalin cabdiraxmaan geedaqorow ayaa gaaray deegaanka bulacle oo lagu soo bandhigay meydka iyo maxbuuska shabaabka ay halkaasi lagu dilay gudoomiyaha dhuusamareeb oo warbaahinta kula hadlay deegaanka bulacle ayaa ballan qaaday isagoo ka wakiil ahay galmudug iyo dowladda federaalka ay abaalmarin iyo dallacsiin guddoonsiin doonaan ciidankii fuliyey howlgalkaasi sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in ayagu ay lahaan doonaan oo cid kale ay kala wareegi doonin askartii furatay qoryaha iyo mootada ay al-shabaab lahaayeen dhankiisa guddoomiyaha dhalinyarada dhuusamareeb calas cabdinuur barre oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ciidankaasi bogaadinta ugu tagay ayaa ammaan iyo mahadcelin ciidanka kadib wuxuu digniin u diray dad uu sheegay inay carqaladaynayaan howlgallada lagu cihabtirayo khawaariijta al-shabaab